الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال آيات اللبية أفرطا بين كبير آبين كم إذا سورة الله إلى سورة التوبة وحين صاح استهبين كده سورة قائبها هرى إني كسو ورمين قال كي قال لماذا عطيستي هديو يهي مشرك كي لو يقاني مشرك aan kitaab lahayn sanamka caabuday iyo kii kale isaga laftiisa cidaan ilaahay ahayn uu caabudayaa kitaabka sheeganayay sida yahuudiya kristanka suurada intan dambe oo la oran karo saddex meelood laba weeye suurada waa 198 aayadood weeye suuradu de kobiya fartanka hore mooyaana inta kale waxay ka hadlaysaa munaafiqiinta way jiraan meel ilaahay uu soo dhexgelinayo tacliiqaadka qaarkood iyo dadka muuminiinta ah uu ka warramayo laakiin sideeda badan inta dambe waxay aad uga warramaysaa u dhigdhigaysaa oo aad u saafaysaa arrimahooda muuqaal cajiibana ay ka bixinaysa nimanka loo yaqaano munaafiqiinta arrintaas waxay ku tusaysaa munaafiquunu gaalka caadiga ah ee gaalnimada caddaystay ka khatar badan yahay ayay ku tusaysa waa shayga haddii warkiisa la badiyo iftiimintiisa iyo faahfaahintiisa waxaa la doonayaa inaad ka qanacdo oo xaqiiqadiisa aad hesho oo macnaha waxaad moodaysa waxaan ahayn baa meesha ku jira ka fiirsa weeye almunaafiq munaafiq waxa weeye man yudhiru alkhayr wa yubtinu ashar waa qof muujisanaya wax dadka iyo diinta iyo dalka u wanaagsan laakiin balaaya ku liqaansantay waxbaa ku helaan shar buu qarsanayaa waxaan diintana u fiicnayn dadka muslimiinta aana u fiicnayn dabcan shaygu haddaan diinba u fiicnayn dadka uma fiicna taasaa muhiima inaad fahamtaba dee lagu dhaahdo waxaasi diinta kuma wanaagsanaa dalka iyo dadka iyo dunyada midna uma wanaagsanaa ila ilaahay baa diinta maslaxadda addoomaha u keenay mar labaad waxaa la odhan karaa qofka munaafiqa ahay waxa weeye man laa yasbir cala alxaq ولا يصبر في مواجهة الأعداء من لا يصبر على الحق وقفا حق حجسان كري وعن كسبر كري وقف كمومن كهي له الصمود على الحق والصبر في مواجهة الأعداء وحل لي قف كمومن كهي حق إلى هاي أوسي كوك اللذين وحجسان إياه عضوا عليها بالنواجد طوفاني الضبايل كستي الدقدك استابها تشيديه ويصبر في مواجهة الأعداء عدو إنه واجهنا لو أربى الله يسكوها يحق لفتي سابا لغو هايستابع تاين عدو واجهنا وكري كري يقف كموميك كري لكن مرافق الله بدأ سو كري كري حقي نوح حجسن كري واي كي حق كو هايستين وبراري كري واي دابا ترى حالة دي سيوحي نغطي سيدي بحال كي قبل ضيها الأورانجري استاول لما بقلينجري قراحة حقا إيا حقا إيا حقا دنوال بإيهي وي dhan walba waana ayaa arrinkiisii ku dambeeyey si kale haddii loo dhigo waa qof fulaya oo shakhsiyadiisa muujin kari waayey wixii uu qabi lahaana caddaysan kari waayey munaafiqa tilmaamaha ayaynu ka bixin karaynaa iyadoo nifaaqa ama munaafiqnimaduna culammada caqiidadu ama nusuusta sharcigaaba marka laga laba qaybood oo u qaybsamayso nifaaq camali wa nifaaq caqadi nifaaq xagga caqiidada ah oo qofku marka waa kuwan aayaadku ay ka warramayaan munaafiqiinta aayaadkan ay ka warramayaan suuratu tawba weeye waa qof gaalnimo qarsanaya islaannimona muujisanaya nifaaqa camaliga ahina qofki waa mu'min laakiin waxa liita suluukiisii iyo dhaqankiisii baa liita akhlaaqdiisii waa been buu sheegayaa dooda marka uu doodayaa buu dee baadil ku doodayaa waa taa aayaadku ballantii buu ka baxayaa sida inta afarta arrimooda xadiidku uu sifaynayo aayatul munaafiqi 3 aw 4 kaawi
labaduba waa laba cuduro dee midina ka weyn unbuu kugu darayaa, ka weynna waa kan aayaadku ay ka warramayaan. Marka sidaasibaa munaafiqa xaalkiisa uu noqday, tilmaantaana waa laga bixin karayaa. Had walbana waa joogayaao waqhtigii rasuulka sallallahu calayhi wasalam munaafiqiintani way joogeen, laakiin aayaadku magacyaashoodii nooma sheegayaan. Waxay sheegayaan muwaasafaadkii munaafiqiinta iyo tilmaamahoodii ayaa aayaadku, aayaadka waxaan arkaynaa muwaasafaadkii iyo tilmaamihii munaafiqiinta ee banka soo dhigayaan. Macnaheedu waxa weeye, haddii munaafiqa laga hadlayaa kaasoo keliya uu yahay, waa la tirin lahaa hebel waxaas u yeelay, hebel waxaas u yeelay, hebel waxaas u yeelay. Laakiin waxaa tilmaantoodan loo bixinayaa dhaqanka noocani ama cudurka noocani ciddu ku dhaca waa munaafiqa. Intanoo dhan sifadoodu waa taa oo waa taa oo waa taa oo waa taa. Cudurkaas ciddu ku dhaca munaafiq ugu soo hagaaga liiska munaafiqiintu iskaga qoran yahay. Qoladii maanta lagu arko, berri lagu arko, saadama lagu arko, lagu ogaado, lagu yaqaano, liiskaasaa lagu qorayaa. Waxaa ilaahay noogu sheegayaa innagu inaynaan qaadin cudurkan, ka qabana inaynu ka feejignaano. Lawa bukaan khatare waaye. Munaafiqu wuxuu gaalka caadiga kaga duwan yahay. Si aanu u saamaynaynin gaalka caadiga ahay dadka, ama aanu u waswaasin karayn oo aanu wax ugu sheegi karayn, buu isagu ugu sheegaya. Lana waa qof isaga dhigaya inuu walaalkii oo islaam ahoo la mid yahay. Marka adiga iyo idinka ma odhanaya innaga buu leeyahay. Innaga cayn karaynu nahay oo sidanaynu oo sidanaa layna yaalay. Inuu isku liis yihiin ayuu sheegayaa, laakiin idinka ma odhanaya dee. Marka farqigaasaa jira, fitnadiisaa badan sida aayaadka aynu ku arki doono. waxa muuqaalkii iyo tilmaantii uu lahaa halkan ilaahay uu ka bilaabaya dagaalkii sannadii sagaalaad uu nebi maxamed qaaday calayhi salaatu wasalaam, ee la odhan jiray ghazwatu tabuuk, dagaalkii tabuuk, ayaa muuqaalkiisii iyo dad siduu kala baxay ayaa aayaadkan laga bilaabaa ilaa xagga dambe ay aada iyo aada u saafayaan. Sidaa daraaddeed inaynu wax yar ka dulmarno qisada ghazwatu tabuuk, waxa ay faa'iido ka tahay in aada loo fahmo tilmaamaha ay bixinayaan nusuustu iyo qaybaha dadka ay u qaybinayaan aayaadku. Tabuuk dee sida la ogsoon yahay waa iminka sacuudiga waqooyigiisa qaybta urdun xigta, berigaa reer yurub ba haysta. Ninkii hiraqle la odhan jiray maliku ruum, nimankii romanka la odhan jiray baa berigaa haystay. Waqtiga uu dagaalkani dhacay waxa uu ahaa waqti kaliila oo abaar ah, oo haynta dadka iyo duruuf ay iska liidato, duruuftoodu ay adag tahay, ayaa uu ku soo beegmay dagaalkaas. Kaliishuna had iyo jeer dadka raacatada iyo baadiyaha dee waabay ku sii adagtay. In Soomaaliya maahmahao deegaankeennana wuxuu ihi tan kaliil unbaa la rogi buu sha wuxuu arkay iyadoo xoolaha iyo dhibaatada ugu badani kaliil un dhacayso waaye. Dagaalka isaga muuqaalkiisa waxa aad ka fahmi karaysaa dadku iyo sida ay in badan oo ka midihii u hakadeen. Aayaadkaynu kusoo arkayna, yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum idaa qiila lakum unfiruu fii sabiili illaahi ithaaqaltum ila alard. Waa sidee soo idinka dhulkii qabsaday qodimaaba la moodaa inay dhulka idin haystaan. Maa kaana liahli lmadiinati waman xawlahu min alacraab an yatakhallafuu can rasuulillaah. Uma habboona reer Madiina iyo reer miyiga toona inay rasuulka ka dib maraan, ha ka dib marina. Marka waa kicinaya abaabul lagu sameynaya dadka duruuftu adkayd daraaddeed. Sababta had iyo jeer dagaalkan keentay wuxuu nebigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, ilaa macluumaadka aada buu ururin jiray rasuulku. Ma ahay nin wadaad oo meel un iska fadhiya, ee waxa uu ahaa military siyaasiya ilaahayna u soo diray ummadda badbaadinteeda. intuu ahaa mucalimul bashar iyo rasuul iyo isagoo sifooyinkaasoo dhan wada. Marka macluumaadka aada buu ururin jiray, gaal iyo islaamba macluumaadka waa ka ururin jiray. Wuxuu maqlay nimankii reer Rome ee Yurub iyo carabtii mutanasirada ahayd ee kristanka noqotay, lakhmi iyo judaam iyo qabaailkii magacyaasha lahaa waqooyiga deganaa Xijaaz, inay isa soo diyaarinayaan oo ay leeyihiin maxamedan madiine ugu tagno. rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyadoo dabcan fasax ilaahay iyo amar rabbi uu wato, isaguna waxa uu doonay xarbul istibaaq inuu kala horeeyo, oo cadow aada og tahay inuu isa soo abaabulayo, inaad halkiisa ku sugto waxaa ka fiican inaad weerarto. waxaa la yidhaahdaa axsanu difaac alhujuum, difaaca waxa ugu wanaagsan waa inaad qofka hujuumto oo aad kala horayso. xataa qowlka iyo ficilkaba, qowlka laftiisa haddaa cid xiwaar iyo dood leedihiin,
oo isagu wax kugu sheego inaad adigu wixii uu kugu sheegay istabri'a ka samaysood iska difaacdo, waxa ka tayaroon inaad isaga weerarto oo wixii uu kugu sheegay waxaan ahaynoo kaluu isagu leeyah aad faallaysood sheegto, sidaasuu ku aamusi karaya. Laakiin haddii aad difaac un gasho oo kii uu kugu sheegay unaad ka hadasho, wuu kula soo kacaya. Tanna waa sidaas oo kale. Wuxuu diyaariyey Rasuulku sala allahu calayhi wasalam col fara badan oo la odhan kara kiima ka weeraray ayuu saddex laabkii noqon karaa, sida Kacb ibn Malik xadiidkiisa uu ku tilmaamayo col sodomeeye kun oo mujaahid meelahaas, oo kii ugu badnaayuu nebigu diyaariyey ah ayaa uu diyaariyey, saasuu ku socdaa. Tacbiic caama buu sameeyey aayaadkii soo degaya waqhtigaasi, abaabul badan baa ilaahay uu ku sameeyey, sa aynu ku arkaynay aayadda hore, infiruu khifaafan wa thiqaala, idinkoo culus iyo idinkoo fududba baxa. Wuxuu nebigu ururiyey xoolo oo taakulaynta dadka muslimiinta buu ka ururiyey, fatasaabaqa saalixuun, dadkii waa wanaagsanaa tartan bay u galeen waxbixinta. Abuubakar baa xoolihiisii oo dhan keenay, cumar bin khadaab baa xoolaha kala bar keenay, cusmaan bin cafaan baa kun diinaar oo dahaba iyo kun awr oo heeriyeysan buu soo joojiyey. Kun awr dee waa dareemi karaysa lacagta iminka ay joogaan, kun awr oo gaadiid oo la isticmaali karo haddii intaa lagu dhufto, dee waxay noqonaysaa cadad caqligaagu aad iyo aad ugu cuslaanaya. Iyo kunkaa diinaar waa waqtigu rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam cusmaan ibnu cafaan. Ciddii markaa wax ku adkaadaanba kana yujahizu, isagaa loo diraya bal cusmaan soo mar, isagaa markaa soo diyaarinaya qofkii u baahda in gaadiid la siiyo. Waayahay hunaaka ictidaarun kaadib, marka dadkii way qaybsameen sida aayaadka aynu ku arki doono, qayb ictadaruu kadiba bilkadib, qaarkood been bay ku cadurdaarteen, waa munaafiqiintii weeye. Waxaa ka mid ahaa ninka aayaadkan usoo horeeya ay tilmaami doonaan Jaddu bnu Qays la odhan jiray, fulaynimadii ayaa meel kale ula kacday. Wuxuu leeyahay rasuul allow dumarkaan ku yara ibtilaysnahaye, meeshaana waxaa la sheegay reer yurubka dumarkoodu inay qurux badan yihiine, balse aanaan isugu dhicin, waxa wanaagsan inaad dagaalka iga fasaxdo. Waayo waa munaafiq cudurdaaranaya, aayaddana ilaahay uu ku fashiliyey. Waxaa kaloo isaguna soo baxay ictidaarun marduud, cudurdaarasho dadka qaarkood ay soo jeediyeen oo lagu radiyey oo lagu diiday. wajaa almucadiruuna min alacraabi liyu'dana lahum waqacada aladiina kadabuu allaha wa rasuulah sayusiibu aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Wakadalik qaybta saddexaad dadka waxa ay ahayd ee haray takhallufun min ghayri shak, dadka qaarkood oo haray oo habsaamay, laakiin arintaasi shak iyo munaafiqnimo kama ahayne, shaydaan oo dabada qabtay iyo duruuftoo ku yara adkaatay unbay ahayd, simbirraxo ka dhacday ahayd, sida aynu arkayna wa aakharuuna murjawna liamri illah wacala alaaati aladiina khulifuu, kacb bnu maalik, ilaal ibnu umaya, maraarat bnu rabiic, saddexdaa nin iyagu dad muminiina wanaagsan bay ahaayeen, ilaahayna markii dambe ka toobad aqbalay, arrinkooda xagga dambe aynu ugu tegi doonaa. iyaguna way hareen, laakiin shaki kama ahayn. qaybta afraada aayaadka aynu ku adki doono ee markaa iyaguna habsaamay waxaan albakaa'uun, dadka xumaa inay ka hareen jihaadka, duruuftuna ay u saamixi weyday ama adduun waaye ay kaga qayb galaan. waxay ahaayeen toddoba nin oo dadka iimaanka iyo islaanimada wanaagsan leh ah bay ahaayeen. markaa ilaahay waa ku xusay laftooda suuradda, laysa cala ducafaai walaa cala almardaa walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xaraj ida nasaxuu lilaahi wa rasuulih maa cala almuxsiniina min sabiil wallaahu ghafuuru raxiim. dadka naafada ah macnaha ama boosa la yidhaahda ee cudurdaarka leh, ee kuwa indhahala iyo cagoolayaasha iyo kuwa aan dagaalami karayn cudurdaar bay haystaan iyagu, dembi ma saarna kaaridday dagaalka ka hadheen, iyo kuwa aan helaynin inay wax ku bixiyaan, macnaha ka reebtay duruuf dhaqaale. laakiin shardi buu ilaahay ku xidho oo iyaga laftigoodu idaa nasaxuu lillaahi wa rasuuli, marka ay rabbi iyo rasuul taageerayaalu yihiin. arrintaasi waa muhiim, ha ka hadheen dagaalkii cudurdaar ha yeesheen, laakiin waxa ay dadka muslimiinta ee wanaagsan liiskooda ku tirsanaanayaan markay taageerayaal yihiin. ee haddayna shuushad iyo afuufayaan war liita sida munaafiqiinta, oo aanay taageerayaasha rabbi iyo rasuul ku jirin, eedaysanayaal weeye.
qaydkaas ayagana loo xiray. waxa ilaahay uu sii raaciyay, walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallaw acyunuhum tafiidu min addamc xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. dembi ma saarna kuwa kuu yimi iyagoo doonaya gaadid ay fuulaan, gaadiid nasiibay ku idhaahdeen. markaasaa tiri waxaan gaadiidoon idinku qaada ma hayo, waad ka cudurdaarad. dabeetana iyaga oo ka xun oo ilmaynaya dagaalka ay ka hadheen iyo jihaadka ayay dib u laabteen. intaasoo qaybood baa ilaahay uu qaybiyey. nabigu calayhi salaatu wasalaam madiina wuxuu reebay cali ibnu abi aalib oo uuhi macnaha ehelkiisa inuu ka madax noqdo. cali aad buu uga xumaa, raggaa ka ilmaynayay buu ka mid ahaa. wuxuu uhi ma meeshan baad igu reebaysa, raggaan ku daydaaba aanu jirinba. markaa dee waqtiga la maqnaanayaa maadaamuu dheer yahay halkan laftigeeda waxbaa ku iman karee, cid military ahaan iyo difaac ahaan maamusha ayuu doonayaa markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. markaa cali isagoo aada uga xubu nabigu qanciyo, wuxuu uhi miyaanad raalli ka ahayn halkuu haaruun muuse ugu jira inaad ii gasho, nebi unbaanad ahayne. ilan haaruunba waa kii wakiilka ka noqday reer banu israa'iil uga noqday nebi muuse markuu anba baxayay, me waa ku raalli baan ahay. qaybta kale waxaan almusabituun, kuwa dadka dib u reebayay oo sida shaydaanka dib u halqafayo reebayay. wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar qul naaru jahannama ashaddu xara low kaanuu yafqahuun. dadka waxay ku lahayn iska jooga meesha waa kaliil waana kulayl, laa tanfiruu fi lxar, war kulaylka hau bixina, war meeshan saxaraaga ahe xaraaraddu intaasoo digrii marayso, haddaad baxdaan waydin surmii, haraad bay idinu wada dhiman, war iska jooga. ilaahay baa wuxuu yihi naarta jahannama ee loo diyaariyey kuwa ayaa ka kulayl badan hadday wax fahmayaan. naarta lagaga baxsanayo jihaadka iyo camalka saalixee la sameynaya laga nabadgelayo ayaa ka daran kulaylka imaka. waa qaacide laga duulaya weeye. dhib kasta iyo mashaqo kasta oo cibaadadu ay leedahay waxaad ku xamilaysaa, hadday qabow tahay iyo hadday kulayl tahayba, waxa ka dambeeya ee ay kaa furanayso. hunaak mutadaarikuun, niman iyaguna istabaqabateeyey baa jira, ha hadheene abu dhar, abu khaythama, raggaasaa ka mid ahaa. isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam markaa colkii uu degay oo tabuuk jooga ayaa nin baa soo bidhaamay. markaasaa leh halkaa nin baa soo socdo soo hiraya, wuxuu ihi kun abaa khaythama, ilaahay idankii waxaad noqon doontaa abu khaythama ninka la yidhaa. wuu yimidba misababa isagiiba uu la jeclaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waayo wuxuu kala yaqaana raggiisa. ragga goobtan wax ka tali lahaa ee maqan wuu tabaya waa kii lahaa war kacbu bnu maalik, mee isaguna col sodomeeye kun ku dhow buu nin tabaya, laana dadku xafidsan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagiiba qaa'idul-jeish. war kacab mee waa tii layidhi waa haray, ninba faalla uu ka bixiyeyba. markuu dhexda sii socdo ayaa layidhi nin baa haray halkaasoo gaadiidkiisii gaabiyey, neefkuu fuushanaa, iskaga kaalaya buu, haddii uu khayr leeyahay wuu ina soo gaari, hadduu bilaa khayr leeyahayna haba inaga hadhaba, haynu ku faliba. nin khayrli meeshan ka hadhi maayo. ninkii wuxuu noqday abu dhar buu noqday, asxaabigii la odhan jiray mujaahidka ahaa. abu dhar oo hashiisii baa noqotay mid cayiba, mid gaabisa, oon soconaynin ayay noqotay, garqaad lahayn. dabeedna intuu alaabtiisii ka qaatay ayuu hashii ka dhaqaajiyey. hasha nabigii kaa reebtay maxaad ku falay buu, intii yare anfacaysay alaabta intuu degta u rito xambaarta ayuu dhaqaajiyey. meel dhexe markuu nabigu sii dhow yahay ayaa lay nin baa soo hiraya haddana oo soo socda, kolkaasuu yihi kun abaa dhar, abu dhar noqo. markuu soo dhawaaday abu dhar buu noqday, waa kii dabeetana lahaa abu dhar haada yamshi waxiidan aw yaxyaa waxiidan wayamuutu waxiidan wayubcau waxiidan. abu dhar waxa uu noolaanayaa isaga oo keli ah, waxa uu dhimanayaa isagoo keli ah, waxa la soo saari doonaa isagoo keli ah. arrintii sidiiba u dhacday, waqti dambe khulafadu ay maaragtay madax ahaayeen ayaa meel rabada la yidhaa barigaasa ayuu meel cidlaa isagoo jooga ayuu ku dhintay meel dariiqa. nin wuxuu ahaa iska jecel gooni socodka, waa sababtu nabigu ugala talinayay inaanu maamulka gelin, oo kii lahaa waan ku jeclahay waxba maamul ha gelin iyo xoolaha agoontana ha ka talin. wuxuu diidi jirayba wax in la urursado adduunyo badan iyo waxaa la isku mashquuliyo, dadka ka isdiidaan gaar buu uga bixi jiro waxaan
dadkan faraha badan isku ururaya iyo ma jeclayn meel gooniyay buu iska deganaan jiray. Marka isagoo meel cidla ah ku nool oo ay xaaskiisii iyo mid shaqaalay un la joogaan ayaa naftu ay qabatay, dabeetana uu dardaarmo, wuxuu ihi waxay igeysaan dariiqa, dariiqa igeeya. waxaana tidhaahdaan waa Abu Dhar saaxiibu Rasuulillah, dadka safarada ee meesha maraya. Sidii baa markii dabeed u dhintay baa ay soo hagaajiyeen labadii qof, jinaasadiisii oo naxash bay kusoo qaadeen oo dariiqii bay dhigeen. Qoliyii bariga ka imanaya xagga iyo ciraaq ayaa soo maray isagoo dariiqa yaala. Walaasay sheegeena waxay dhahaan waa Abu Dhar saaxiibu Rasuulillah. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa markaa goobta marayay oo laba socday nasiib wanaag colka halkaa marayay, kolkaasuu xadiidkan xusuustay maalinta Tabuk oo uu sheego sidii baa lagu aasay. Dadku qaybahaasay lahaayeen waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisi way dhex socdaan oo colka halkaa maraya waxaa kolba ka soo horbaxaya intaasoo mucjiso oo la yaab leh oo nebi maxamed ay ka arkayaan calayhi salaatu wasalaam. waxaa ka mid ah mucjisaadka markii la marayay meeshii laga halaagay reer Thamuud oo waqooyiga ah intaan Tabuk la gaarin, ayaa wuxuu yidhi nimanka meesha laga halaagay reer Thamuud ceelashii ay ka cabi jireen ha ka cabina si aanu idinku dhicin balaayadii ku dhacday, ka murugoodo, ka xumaada, ilaa kama aaminaydin, weligii baan asxaab ahaada oo ha ka aamin noqonina balaayada ku dhacday nimankaa. haddii biyihii aa ka soo dhaansateen wax ku samaysateenna iska daadiya. kolkaa qooxoogaaba dadka qaarkood qooshiya waxbay ku samaysteenoo kolkaasuu nabigu yihi gaadiidka u dhiga oo maaragtay gaadiidka raashin uga dhiga. waxaa kaloo raaciyey ogeysiis kale odhanaya caawa iyo cidi bixin, caawa meesha difaaca ay kaga jirta cidi ka bixin ilaa qof uu hel haysta mooyaane qofka baxayaa saaxiibkii ha la socdo. dadku had iyo jeer qaybba hadalku shanshubka ugu dhacayoon hore u fahmine labaa iska baxay laba nin, midi meel dhexe marka uu socdaaba jin baa cunaha ku dhigay, kadibna wuu suuxay, dhan buu u dhacay oo meeshii isagoo jiifa la soo qaaday. nebigaa loo sheegay, wuxuu war sabti aan ilaahay aan la bixin, ogeysiiska bixiyey, wuu u duceeyey, qur-aan buu ku akhriyey, ilaahay waa caafiyey. nin labaad baa isaguna baxay, dabayl baa dhufatay. markaa isagana waxay ku tuurtay buuro aada u fogoo qabiilada Tayi la odhan jiray, meel ay degi jireen. ninkii waqti dambe ayay reer Tayi keeneen Madiina intuu colkii sidii kaga tegey, ilaahayna ka badbaadiyey inuu meesha ku dhinto. waqti dambe la keenay oo Madiina uu kuga soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. mucjisada kale dhacday waxay ahayd neefka gaadiidkiisii baa lumay, waqti waqtiyada ka mid ah ayaa la waayey, hashii uu fuushanaa. warbar hashii ha la baadi doona buu yidhi nin munaafiqoo meesha marayadaaya, bal wuxuu inoo sheegayaa xadiiskii iyo qur-aankii cirka ka soo degayay in lagu akhriyayo, hashiisii meel ay martayna garan maayo. bal munaafiqaay munaafiqiintu had iyo jeer fursadaha ayay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu faa'iideeyaan, si ay ummadda ugu ifsaadiyaan, bal hasha muu sheegay buu horta waxaan kale u sheegayaaba ha dambeeyaane. nebiga calayhi salaatu wasalaam arrinkii baa ilaahay ogeysiiyey. ninkaa munaafiqii nin uu la socday oo ay isku gaadiid ahaayeen ayuu u sheegay, wuxuu yihi hebelow ninkii guriga kaaga dambeeya meeshii fadhiya caynkaasuu yidhi. marka waxaad u sheegtaa warkiisiin ilaahay isoo gaadhsiiyey. waxaa labaad asxaabta ogeysiiyey hashii waxay joogtaa kaynta halkaa iyo halkaa iyo halkaa. marka hoggaankii ayaa waxa u qabsaday geed baa u qabsaday hoggaankii, saasay dabeedna colka imika gaadiidkii kale kaga hadhay halkaha laga soo kaxeeyo. labadii arrimood waa fashiliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama tanna wuu sheegay taa cadowgana waa fashiliyey. mucjisada saddexaad waxay ahayd madarkii, madar la-aan ama haraad dadkii ku dhacay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu baryey. markii ducada uu dhammeeyeyba daruurtii baa isa soo taagtay, kolkaasaa dad iyo xoolaba ay cabeen, lagu maydhay, lagu weysaystay, way badnaayeen mucjisaadka rasuulka sala allahu calayhi wasalaam. khudbad buu nebigu u jeediyey markii uu halkaa degay Tabuk, khudbadaa dhan walba uu kaga hadlay, khudbad shabahaysa oo u egay tii xajatul wadaac oo kale ayuu ummadda u jeediyey, oo aan ka hadlaynin jihaadka keliya, taasoo tilmaamaysa dee in awooddii islaamku ay horumartay, dadka muslimiintiina ay noqdeen dowlad u baahan distoor dhan iyo wax fara badan oo ay u baahan yihiin in loo sheego oo lagu jaheeyo.
axdaafta iyo dhacdooyinka suuradan ay ka waramaysa ee wakhtigaa dagaalkaa dhacay waxaa ka mid ahaa markuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam socdaalka ku jiray, 12 munaafiqiinta ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen war maanta ayuu jaanis leeyahay, waa ka halkaa ku sii beegan meeshaa yara kaabadda ama jiqinjiqista ahe, aan gaadiidkeenna daba erinoon ku didinno, gaadiidkoo isariyanaya sidii wax inaga diday oo kale aan jiirsiinno, dabeetana aan ka tuurno jarka. ilaahay baa ogeysiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii la socotayna waa u sheegay, dabeetana halkoodii baa laga hortegay oo lagu joojiyey. waa ka markaas ilaahay la wahamuu bimaa lam yanaalu, wax aanay gaari karaynin bay ku fikireen munaafiqiintu iyagoo khadka ku rogrogaya kolba dhan. axdaaf iyo dhacdooyinkaas waxaa ka mid ahaa masjidu diraar oo suuraddu ay ka warami doonto. masjidu diraar wuxuunu ka turjumayaa un goodmulac munaafiqiintu ay lahaayeen oo ay soo geli jireen oo masjid ay ku sheegeen markuu nebigu si aanba baxay bay idhaahdeen kaalay noogu tuko noo soo fur xafladdii masaajidka furiddiisa kaalay ka qayb gal bay idhaahdeen. waa meel ay isugu yimaadaan gaalada waqooyiga iyo gaalada koonfurta iyo gaalada madiine jooga oo lagu kala war qaato oo basaasiddu ay ka socoto, bal iminka safar baanu ku jirnaa, waa annagan sii soconee markaynu soo noqonno ha inoo ahaatay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. madiine markuu xoogaa usoo jiraa waxyuu ku soo degay, kolkaasa aayaadkan oo dhan ilaahay soo dejiyey, dee aad suuradda ku arki doonto inaanay meeshu masaajid ahayne bulidii jiirka ay tahay iyadoo ilaahay uu ka warramayo. kadibna laba asxaabi buu diray soo dumiya buu yidhi, intoo la dumiya lasoo gubay nimankiina ay kala carareen. waa meeshii la doonayo in lagu qariyo abu camir alraahib almufsid, ninkii markaa ka fakaday madiina. taasina qisadu iyadoo faahfaahsan bay noo iman doontaa. nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn keliya markii uu sii socday mid ku jahaysan uun meesha la ydhaa tabuuk, laakiin wuxuu ku xisaabtamayay inuu xaadho oo uu safeeyo jidka uu sii marayo. marka qabaa'il badan oo col ahaa ayuu halkaa qaarkoodna heshiis la qortay in cashuur ay bixiyaan oo maaragtay wixii islaami waaya ay nabadgelyo bixiyaan iyagana magan la siiyo, qaarkood oo diidayna sida ninkii duumatul jande la odhan jiray uu weeraray Khaalid ibn Walid buu xoogaa colo kaxayso 400 oo ninoo isagana ha lasoo qabto. duumatul jande ninkii la odhan jirayna waa tii lasoo qabto dheeriyadaa uu marayo si aan dee jidgoyn loogu gelin oo col xagga dambe aanu uga imanin sida caqliga iyo sharciguba keenayo, xaggii ka dambeysa isaga iyo tabuuk iyo madiine u dhaxayso dhan uu safeeyey. markaa kadib uu dagaalka bilaabay, ilaahayna waa kusoo guuleeyey. facaada cawdatan mubaaraka, wuxuu soo noqday isagoo guulaystay oo ay soo dhowaynayaan dadkii madiine ku noolaa ee mu'miniinta ahaa oo ay qasidooyinkii tirinayaan habluhu marka ay tiriyeen kolkii ay kasoo uu nebigu ka yimay maka. dalac albadru calayna min thaniyati lwadaaci wajaba shukru calayna maa dacaa lilaahi daaci, iyagoo ku faraxsan nebiga calayhi salaatu wasalaam. halkaa masaafadaa dheer waa 600 kilomitr wey, intaasoo la lugaynayo gaarigaaba lagu daalayaaba, intaasoo la soconayo oo ilaahay uu kasoo nabadgeliyey. dadkiina markaa waxay bilaabeen nimankii munaafiqiintaana intay soo jilba joogsadaan inay miciinsadaan wallaha, yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lanu'mina lakum, waxbaha cudur daaraninoo ha dhaaranina idin rumaysan mayne ku dheh. muuqaalka ay suuraddu bixinaysaa waa kaa weeye, iyadoo nataa'ijka meesha ka muuqanayaana ay tahay dadku inay ahaayeen wakhti walba dad jacburahoo isku dhex jira, saabiqii, muqtasidkii, munaafiqii. waxaa kaloo meesha ka soo baxaya kifaaxan inuu iyo xaqan iyo baadilka sidaa inay u legdamayeen wakhtina aanay kala nasanaynin, marba cidda mabda'eeda ka run sheegta ay gacanta sare yeelanayso. waxyaabaha aynu ka fahmayna waxaa ka mid a asxaabta nebi maxamed inay ahaayeen qarni qaaliya oo ilaahay u diyaariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyagoo cadad kaale oo waxa soo harayba uu yaraa munaafiqa mooyaane ayay wakhtiga raadka badan ee kulaylka badan ee colkiina waxaa loo bixiyay dagaalka jeishul cusra, waa dagaalkii cuslaawi ee adkaa. xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada kale had iyo jeer marka u baxayo jihada uu yara maldihi jiray, kan toos buu cadeeyey, wuxuu uhi halkaynu ku baxaynaa ama munaafiq war haa sii sheegaa mayuu sii sheegine si aan dadku arrinka ula sahlanaanin, war waa tabuuk buu uhi halka lagu baxayaa.
waa tabuuk ay ogaada. Marka muuqaalka xaaladaasi ay lahayd iyo dagaalkaasi uu lahaa iyo sida aayaadku ay uga warramayaan waa taas weeye. Marka waxaynu isku dayi doonaa inaynu carabka ku fududayno laqabada iyo isasaarka aayaadka. qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi low kaana, hadduu noqon lahaa dagaalkaasi caradan qariiban, bagaash dhow ama alaabo dhow, qaniimad dhow haddii lasoo qaadanayo, wa safaran qaasidan, iyo safar gaaban, la tabacuuka way ku raaci lahaayeen, walaakin bacuudat waxaa ku fogaatay calayhim iyaga ashuqa, masaafadii baa ku fogaatay wa eeryadii la soconayay, wa sayaxlifuuna billaah, munaafiqiintu ilaahay bay ku dhaaranayaan, waxay leeyihiin low istatacnaa, haddaanu dagaalka kari lahayn la kharajnaa macakum, waanu idin raaci lahayn, waanaanse karayn, yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan, gaalnimay ku rideen iyo munaafiqnimo, naar bay u badheedheen, wallaahu yaclamu, ilaahayna wuxuu og yahay, innahum lakaadibuun, inay beenaalayaal yihiin. asraar baa ilaahay u sheegaya qur'aanka mucjisnimadiisay ka mid tahay annahu yucabir camaa fi damiir, inuu ka warramayo inooga sheekeynaya quluubta addoommaha waxa ku sugan, nidaam kale iyo war kaloo taa ka sheekeynaya ma jiro, quluubtii dadku ka warramayo. haddii carad uu noqon lahaa, caradku waa badeecad dhow oo intoo la taga un layska soo qaadanayo, ambaqaatee qaado meeshu hadday to aayar lasoo dhufanayo, safarkuna qaas noqon lahaa, uu gaaban lahaa, way ku raaci lahayn, laakiin shuqadaa fog, masaafaday ogyihiin intay jirto, lawa yaqaanaa dalka ah. sidaa daraaddeed baa wala miciinsadeen, haddaanu karayna maanaan kaa hadhnayn, laakiin waanaan kari karayn, dumarkiibaa sidana, duruuftiibaa sidana, dhaqaale ma jiro, qofku wuxuu sheeg, hadduu islaa qofku wax sheeg, dee wax walba wuu sheegi karaa. ilaahay baa sirtii fashiliya, wuxuu yidhi nimankaasi naftoodiibay halaageen, cudurkay doorteen waa cudur dilaaya, yuhlikuuna anfusahum, waa cudur naar ku waarinaya, waa cudur gelinaya naara halka u hoosaysa, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, cafa allaahu canka, nebi maxamedow ilaahay waa kaa dhaafaye limaadinta lahum, maxaad nimanka ugu ogolaatay, maxaad ugu fasaxday inay ka hadhaan dagaalka, xataa yatabayana laka, jeer ay kuu muuqdaan, alladiina sadaquu, kuwa runta sheegay, wa taclama alkaadibiin, kuwa beenaalayaasha ana aad ogaato, laa yasta'dinuka, fasax ku weydiisan maayaan, alladiina yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, mu'miniinta ilaahay iyo aakhira rumaysani, dagaal in ay yujaahiduu, inay ku dagaalamaan, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda inay ku dagaalamaan, taa fasax kaa weydiisan maayaan, wallaahu caliimun bilmuttaqiin, ilaahay baa ogsoon oo aada ula socda kuwa ilaahay ka cabsanaya, innamaa yasta'dinuk, waxa fasax ku weydiisanaya ku odhanaya aan dagaalka ka hadhno, alladiina, kuwa laa yuuminuuna billaahi walyowmi alaakhir, ilaahay iyo aakhira kuwaan rumaystay, wartaabat quluubuhum, qalbigooduna uu shakisan yahay, fahum iyagu fii raybihim yataradaduun, shakigoodaasay ku noqnoqonayaan, waxbaa sidaa usoo haraaciyayo, wa horiya dabadiid, horena uma socdaan, dibna uma socdaan, yataradaduun, munaafiqnimadaasay ku noqnoqonayaan. cafa allaahu canka, macnaha nebigu waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam, dee isagu wixii ay u sheegeen buu daahirkiisii rumaystoo waa fasaxay, kii cudurdaar sheegtay dee waad fasax baa tahay, cafa allaahu canka baa nebiga loo horeysiiyey. waa hab cajiiba, macnaha canaanina waa ku jirtaa, waxaana loo horeysiiyey lagaaba dhaafta, laguma haysta imaka, laguma haysta ha ka nexe canaanta lagu canaananayo, oo ilaahayba kaa saamax, laakiin maxaad kuwan ugu ogolaatay inay ka hadhaan dagaalka, jeero aad kala garatay ka runta sheegaya ka beenta sheegaya, maa taariikhdiisii hore eegtay, maa tijaabo marisid, canaantaasaa ku dhacday nebi. marka jihaad loo baxayo, marka dan guud lahayo, marka arin muhiima lahayo, qof mu'minaho iimaan laho ilaahay iyo aakhira rumaysan, istiidaan samayn maaya buu lahay, istiidaan macnaha waxa weeye, an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda inay ku dagaalamaan, qof ima iimaan iyo iyala rumayn ilaahay iyo aakhira u rumaysan yahay, kaasi fasax ku weydiisan maayo, ku odhan maayo, naftayda iyo maalkayga baan iskala joogaya, ma dhacdo taas. ee dadkii mu'miniinta ahaa iimaankoodu dhab ahaa waa kuwa ka ilmaynaya, ee ka xun inay dagaalkan ka hadheen, eele ha iga reebin, ha iga reebina nebiga erga u diranaya, midi nebiga erga wuxuu u diranaya aan ka hadho, midina nebiga wuxuu baryayaa uu ka ilmaynaya aan raaco. marka labadaasi baa ilaahay dadkii u kala saaray, innamaa, marka kuwa hore waxa la yidhi wa taclama
والله عليم بال والله عليم بالمتقين والله يعلم إنهم لكاذبون لا بدأ صار مدة بنتي سووقي إلى هاي مدة تقودي سووقي أسأل كذا أنا هتيل لقولا شيء قا إلى هاي بأوب إلى هاي بأوب دي كحمان كوف كوأ قادينا أيام درهين تصاب وفلان كوأماري ونا كوأ قادينا خير تصاب وفلان بعض سادة رادت بإلهي والله يعلم والله عليم بالمتقين إنما يستأذنوا وحفسح كويت يستون الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر إلهي آخر قوان رميستين قفك آن ليسك آخر وقترنا آخر وديار قروبي بنفتي سئي مالكي سبكو بخيلة قلبك سوء شكي سيه شكي سيكو كتاوري ري يترددون كتاوري ري قالك واحد كارك يسا قفك مسلم كأه قوي كأه تنت جودات بو قيميه مصالح العام كه ومضوا الى هذا الدين تو الى هذا هذه جير بو قيميه لكن قفقه برتي قان كه وحبه ما كرنيان برتي قان بري ولا كرنا سوماد بقال معناه و هو ويان قفكو كل هدو دن غود ميل اسك دغه مصالح ده امضه هي مصالح الدين تو وح هرمرها او كسمينيه كل دان شقدي سبا اهين دو كان ايدو اي كدعد ددك مؤمنين تهي بدباده امضه بدباده الدين هي الدعوة هي خيرك أيو تاجين هنا في مال بوصابح كون كلنا منافقون أو حد تايدهم تايدهم منافقين تبقى أستامه هذا إلى هاي وتلمام يا عطينا يسمى منافق نمدوه ده ولو أرادوا الخروج هذي الدون إلى هاي إن الدجال كوبحان لا عدوا له عدة لا عدوا له حيود يرسل لها عدة ديار جرو ديار جرو بيجلي لاي ولكن كره الله إلهي ذوحه النعيم إن بعاثهم بحيتان كودة بإلى هاي بعناعي فثبطهم ورهاوي وكايد كهب سامي وقيل أوحى لقوي لي أقعدوا مع القاعدين اسكفر لي كوا فرية الله فرية ماتدة الله فرية أبو شيدان وحيوري لو خرجوا فيكم هتين منافقين تو إذن لبح لهاين إذن راعي لهاين ما زادوكم إذن ما بيكر ليين إلا خبالا فساد خبالكم وكالطور ولا أوضعوا ويدقدق لهايين خلالكم دحدين دحدين قعلين لهايين محاير ربان يبغونكم الفتنة إيقو إذن ابتلاينا إيا وإذن كالإريا إيا وفيكم وحي إذن كتيرا هدا أصحاب تتهين سماعون اللهم قال كرد قيسنا إيا وحي شيئا إيا والله عليم بالظالمين ظلمي فلاياش إلهي وعيقان أكسون انت أرسول أمو أصلامه منافقة وعلاهي نوغو شيئا إيا ومدى الضمدها كرد إرادا وعذر إيه هذه مكا لخاطير تد أنت وربعين تكهلان أي شيء يعني عذر كاسات شراء عذر كاسات شراء أنت بوا عذر هذا الله كلا قادة إفافة كفة شجنة هذا ده تقول يقال أرتى إسكيل علي من يقدر كيسه ولا ورواتي لا شجع عذر كاسينا وشراء عذر كاسينا وشراء إن جاء إلالي عرور تكيل علي ده كيل علي عذر هذا مبين هاي وترني سبحانه وتعالى ده أيكوها لك سمينا منافق وقاضى وأنا عذر باهي كراد دمر هذه اللي لي وفيكم سماعون اللهم قاربك قادنا يأكل هذه اللي أصحابتي نبيك ولا أصحابتي وعذر كان منافق واقع قاضي كرت أنا ما وكلت جاي سنة يسأل كل هدي لي ده تكلمنا محاضر ملاينس بكون حول هاي وش شيء جاي ومضى عذر كان سير لوقف في شكل هذا هاد ولا يشوق عنده بكون هاي حول هاتي منافقين تدون أيام بحيتان لا عدو له عدة ديار قرو بيديه وصمين الهاي هو حلي العله رتي أي الله هو بصمي استع أخاك أخاك فإن من لا أخ له كساعين إلى الهيجة بغير سلاحي وسيده دابا قفكو وحا او كو تلاغلسن يحي داغا بو سميستا عددنا الهي با فري واعد لهم ما استطعت من قوه ومن رباط الخيل الهي با ديار غرو غنا ددك فري منافق علامتي سي وحو الهي كدغاي ديار غرو ددك اي دغالميان حبكو اسكغا علين لهاي اغبكيسي وخي او دغم لها مبه يبا دي عذر كان ما هدد كمسلمين تاينو كو دحو هدي امينان امدها كو جهيسن ايغا dalkoodi iyo dadkoodaba doonaya ama de isriixa socda haday ayagu iska aaminaan umaday kalena tabaabusho sameysanayaan aan diinta islaamka de ka soo horjeeda haday tabaabusho sameysanayaan dadkii muslimiinta ahna ay iyagu guriyoodana iska dhisanayaan gaariidkoodana iska wataan laamidoodana iska xadanayaan fruitkoodana iska cunayaan oo wax diyaar garow agtooda u yaala aanu jirinkii diyaar garowayna la yiri dhaha laga soo saaraya oo waa lagu haystaa تهوا كان إلى هيا وعذر وما ظهر أنتم كل عربها جوي عربها يو جوي مركب قفكا شيء إن يذا كوه هي الجهات كلا إذا عضو تبا بربو قادنا يا هو بكيسو ديار سنة يا ملتري كيسو هجات سنة يا عيدا ما ديسو تبا بشين يا دت كيسة أيو
ku wacyigelinayaa haddii diintoodiiyo dalkooda lasoo weeraro inay isdifaacaan awoodda ugu horeyso taa ka dhigaya. ilaahay baaba wuxuu yidhi, ilaahay wuxuu nacay imbicaafa, imbicaafku waa bixidda, inay kuwan idin raacaan ilaahay baa karaahaystay boo nacayba, laannau xaqiiqadoodu ogyahay. fafabadahum, tafbiidku waxa weye wuu habsaamiyey, isagaa idinka reebay, isaga ayaa idinka reebay. shaydaanna iyaga wuu waxyoodayo, wuxuu yidhi uqcuduu maca alqaacidiin, kuwa fadhiya la fadhiista. haddii lagu dhaahdo maatidii caruurta iskala fadhi, iyadoo la baxaya ninka lagu dhaahda adigu dumarkii caruurta, dumarkii caruurta ninu sii noqo adugu oo iskala sii joog halkaa, macnaheedu waxa uqcuduu maca alqaacidiin, waxa uu ku qoran yahay liiska liita kaas. alla waa buu ka waramay oo ilaahay wuxuu og yahay waxa dhacay iyo waxa dhici doona, wixii dhacay iyo waxa dhici doona iyo wixii aan dhicinba. wixii aan dhicin yaclamu lmumkinaat waalmustaxilaat, wixii aan dhicinba hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu yaqaanaa oo ogsoon yahay. lidaalik buu kuwii aakhira tegey ee soo cawday yidhi, ilaahayow adduunyada nagu celi, haddii la soo celin lahaa waxay samayn lahaayeen buu sheegay oo wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhu can, haddii intuu aakhira laga soo celiyo kuwan cabanaya ifka lagu soo celin lahaa halkii unbay gaalnimadii ka wadi lahaayen. nimankan munaafiqiintana wuxuu yidhi low kharajuu fiikum, hadday idinba raaci lahaayeen maa zaaduukum ilaa khabaalan, khabaal bay idiin kordhin lahayen. khabaalku waxa weeye fasaad, dadkoo diintooda laga fasahaadiyo oo wada jirkooda laga fasahaadiyo oo dagaalkooda iyo ciidankooda laga fasahaadiyo waa khabaalku. ah awdaca bimacnaa asraca walaa awdacuu khilaalakum, iyagoo degdegaya arki lahaydeen dhexdiina, khilaalku waa dhexdiina, nimankii oo guclaynaya ordaya kalay warka qaadayaan oo kakalay u geynayaan oo kakalay u sheegaya. fitna idinka doonaya, fitna, fitna waxaa la yidhahdaa dadka muslimiinta oo madaxa isla dhaca oo halkii ay dhan u wada jeedeen iyaguun iska soo horjeestada, iyadoo colka nebigu kolanyaysan iyo uu socdo ayaa laba addoon isku yara dhaceen. dee in la kala qabto la kala dhaqaajiyo midiba shaqadiisa doontaabahe, laba qof oo shaqaalaa labadii bay ka faa'iidaysteena waxay yidhaahdeen miyay sameeyeen, waqad facaluu. munaafiqii baa ibnu ubay loodhan jiray ayaa wuxuu leeyahay maxamed kooxdiis ma maanta feerjilib iyo laad idinla dhaceen, taa waan garanaynay, wallaahi haddii madiine lagu noqdo ka sharafta leh wuxuu ka saari doonaa ka dulaysan, la yukhrijanna alacasu minha aladal, waa ka aayaadka ilaahay kusoo dejinaya subxaana wa tacaala. waxaa iska macruuf ahayd nebigu asxaabta dhex taagan munaafiqiintu intay wax ku afuufaan sida shaydaanka, in dadkii oo jahaysan oo karaya un qaarkood la arkayo oo ku sigtayba inay dagaalamaan oo qabyaaladay ku dagaalamaan. wa fiikum samaacuuna lahum, qaar baa idinka mid a iyaga dhagaysanaya oo tol moodaya oo mu'min moodaya oo sawkii odaygu caynkaa idhi odhanaya. waa khatarta qur-aanku waxyaaba uga digaya waxaa ka mid a sirta halkan ilaahay uu ku sheegay wa fiikum samaacuuna lahum. marka hadiyo jeer kol haddii la yidhaha asxaabtii nebigaaba qaarkood ay suuragal ahayd munaafiqu inuu wax u sheegi karo, dee ummadda kale maxaad u malaynaysa? nimankani waa niman afmishaariina, waa nin xad soo xidhaya aanu jirin. qofka muuminka ay markuu wax sheegayo wixii runa buu ku dadaalaa, wixii xalaala buu ku dadaalaa, wixii waaqicee dhacay buu ku dadaalaa. laakiin qof waddaduu doonaba maraya siduu doonaba wuxu sheegaya, dee dadka kolba furuhu ku istaari karo, ma qabyaala buu ku istaarayaa? mar wuxuu odhanaya reer hebel adaatiin, mar wuxuu odhanaya waa lagu dhacay, mar wuxuu odhanaya waa hebel baa ka dambeeya, mar waxanaa soo socda, marba luqadu wax ugu sheegaba dariiqada uu istaaray uu yaqaana. wallahu calimu bidaalimiin. laqad ibtaqaw buu ilaahay yidhi way dooneen alfitnata min qablu, fitnay hore u dooneen. wa qallabuu laka, waxay kuu rogrogeen alumuura arrimaha, xataa jaaa alxaqu, jeeruu qur-aanku yimi, wa dahara amru llaah, ilaahay diintiisiina ay daahir noqotay xoogaysatay, wahum kaarihuuna iyagoo nacaya. wa minhum munaafiqiinta, waxaa ka mida buu ilaahay yidhi aan kuu sheegay nebi maxamed oy man yaquulu mid odhanaya iidan lii ifasax, oo iska sii kaydaayo dagaalka yaan raaci, walaa taftinnii, ha i ibtilaynin, ibtilada iga ilaali. alaa hooyaay buu ilaahay yidhi filfitnati saqatuu, fitnadii iyo balaadii ugu weynayd bay ku dhaceen. wa ina jahannama, naarta la yidhaahda la muxiidatun bilkaafiriin, gaalada gaar bay ka qabanaysaa naartu, way koobto bartankay ugu jiraan. nimankani fitnadanaan idiin sheegay baa ilaahay horay u galeenba, asxaabtay kala jabiyeen, way isku direen, dadka wixii dhib yimaada iyo wixii naxli soo toosa
ee ummadda hore u soo dhex maray iyagaa sabab u ahaa. Waa tan aynu ka soo warramaynay iyagoo isku dayay nebi maxamed inay dilaanba calayhi salaatu wasalaam. Waqallabuu lakal umuura, arrimaha la rogrogay, habeenkii baa loo fikiray, habeenkii baa loo fadhiistay, war maxaynu ka yaala, war maxaynu idhaahna, war maxaynu fulinaa. Qallabuu lakal umuur, waa qorshaynta habeenkii la isla eegayo. markuu nebigu madiine imanayay iyo markuu yimi, marna say uga joojin lahaayeen bay ka fikirayeen, marna say uga saari lahaayeen, ilaa xaqiina uu yimi arrinkii ilaahayna, wa dahara amrullah, oy arkeen nebigiioo kor usii socda, isagii asxaabtiisu islaamkiina xoogaysanayuu ballaadhanayo iyagoo nacaya. walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun, waxaa ka mid a waminhum baa bilaabmaysa, waxaa ka mid a munaafisuurada calayh suuratu lmuqashqisha wa suuratu lfaadixa wa suuraddii fadeexadaynaysay cadowga ilaahay. waxaa ka mid a mid odhanaya ii idanoo iska kaydaah oo ha ifitnaynin. ma ninkii jad ibnu qays la odhanayay buu nebigu markuu kasii ambabaxaya madiinuu ka googoosanayay ayuu la hadlay, wuxuu ihi hallaka fii jallaadi bani lasfar, war nimankii reer yurub baa lagu duulayaaye dee maad ka qayb qaadatay dagaalkooda. markaa wuxuu ihi xagga dumarka ayaan maaragtay yaa rasuul allaahi awa ta'danu lii walaa taftinii fawallaahi laqad carafa qowmii maa rajulun ashadda cajaban binnisaa'i minii wainii akhshaa in ra'aytu nisaa'a bani lasfar allaa asbara canhunna. tolkaygu way yaqaanaa nin xagga dumarka ku yara ba-an inaan ah, noocaa marka aan arka halkaa joogana waxaan ka yaabaya inaan naftayda kaba xejin waayo, tu adoona iyo tu laqaba iyo mid kale toona. marka waxaa laga yaabaaba meeshii inaan dembi ku dhaco, waa xaaraami sheeganaya inuu xalaal miranayo. munaafiqiinta astaamahooda waxaa ka mid a isagoo mufsida ayuu muslix sheeganaya, isagoo xaaraan ku jira ayuu inuu xalaal miranayo mutawaric yahay ayuu sheeganaya. waa cudurada nimankan ku dhacay. ilaahay baa tilmaamay wuxuu ihi fitnadii waabay ku dhaceen, alaa fil fitnati saqatuu, fitnadii diinta, fitnadii caqiidada, fitnadii munaafiqnimada ku jiraada, gaalnimada iyo sinada yamaa weyn, bal ka soo qaadba inuu ku dhaco oo tuu iminka ku jiraa ka weynba oo kufri ah, kufriga uu iminka ku jiro ayaa sinada uu sheegayaba ka weyn, fitnadiiba way ku jiraa, naarna ehel buu u yahay. marka ku ogow munaafiqa wuxuu isu kaa sharxayaa, wuu isu kaa macaanaynayaa isagoo qof liita ah. astaamihii munaafiqa mid kale haddana ilaahay u sheego, wuxuu ihi in tusibka xasanatun tasu'uhum, hadday ku asiibtood hesho xasana wanaag, tasu'uhum iyaga way xumaynaysaa, wa in tusibka musiiba, hadday balaaya kugu habsato, yaquuluu waxay odhanayaan munaafiqiintu qad akhadnaa, waanu qaadanay amranaa go'aankayagii min qabl horaanu u qaadanay, sawtaan go'aankayaga hore u qaadanay, wayatawallow way kaasii jeesanayaan, wahum farixuun iyagoo ku faraxsan muslimiinta dhibaatada soo gaadhay. qul waxaad tidhaahdaa nebi maxamedow lan yusiibanaa, annaga naguma dhacaya haddaan muslimiinta nahay, ilaa maa kataba allaahu lanaa, ilaahay wuxuu noo qorun baa nagu dhacaya, huwa mawlaanaa, ilaah iyaga ayaa hiiliyaha iyaga ah, wa cala allaah rabbi un falyatawakkal ilmu'minuun, mu'miniintu ha tala saarteenoo arrinkooda ha u dhiibtay. munaafiq waxaa ka mid ah astaantiisa islaamka jabkiisa iyana wuu ku farxaa, islaamka guushiisana wuu ka naxaa. dadka muslimiintu magaca la sheeganayo meel kula nool yahay, arax jabkoodu ku farxaya iyo ka adkaanta cadowgu ka adkaado, guushoodana wuu ka naxayaa. wuxuu leeyahay armay bidhaantaadu muuqataa oo dhabarka lagu soo qabtaayo lagu arkaa. marka arrin aada u khatar badan weeye, dad muslimiin ahoo cadow ka adkaaday mid dhow iyo mid dheerba inuu qofku ku farxo. waxyaabaha ilaahay uu ku cuqubeeyana waa ka mid sida taariikhda dadka muslimiinta haddaad akhrido, ummad kastoo ama qayb kastoo muslimiinta ka mid ahoo kuwo dhibaata ay ku dhacdo walaalahooda ah ku farxa, waxa macruuf ahayd kolkaa taariikhdii tataarka iyo tii andalus iyo tii saliibiyiinta iyo dib ugu noqoto musiibadaa ilaahay iyagana uu ku salidi jiray. musiibadaasi waa nabsi dhacab u ahaan jiray. marka qofka walaalka ahee ee muslimka, xataa hadduu doono dhibaato iyo fitno badan ma idinka ha idin dhex marto, ay isdisheen oo is-colaadsateen, laakiin balaayo ka weynuu weeye taas, ka isaga ka adkaada adna wuu kugu jahaysanahay, wuu kugu jahaysanyah, dee wankii caddaa iyo kii madoobaabaa tihiin. sidaa daraaddeed inuu qofku ka naxo oo uu ka murugoodo oo u duceeyo oo wixii ku tari kara mooyaane, kuwiirsigu aada iyo aada bay u khatar badan tahay. kuwiirsigu walaa tushmit biya alacdaa, waa dareenka cadowga weeye, laakiin dareenka qofka mu'minka maaha. munaafiqu xaaladiisu waa nooca, marka yay dhicin dadka muslimiinta ah, hadday yihiin qabaail iyo hadday yihiin qaybaba, inay isku wiirsadaan
waa arrin aad u khatar badan wey. ilaahay balaayadaa ka dulqaad, anigana annagana hana soo gaarsiinin, iyo taageero wixii uu kari karo qofka ayaa la gudban. saasaa ilaahay ugu tilmaamay. waxay leeyihiin qad akhadnaa, marka hore xasana hadaad hesho xasana, guul baa la gaadhay, qaniimad baa la helay, dal baa la xoreeyey, islaam baa faafay, wayna xayaan. tasuhum way xumaynaysaa, muruga ayay isu baxayaan. hadday musiiba kugu dhacdana waxay leeyihiin qad akhadnaa amranaa min qabl, qad akhadnaa amranaa min qabl, go-aanka iyaga horaanu u qaadanay, rag iskuma jira eh, waataanu tashanay, waanu arkaynay inaanu dagaal ahayna dab isku tuurnimo u yahay. marka anagu kolkaa waanu ka soo hadhnay, saa daraaddeed khadka iyagu istaraatiiji buu ahaa. marka alxamdulilaahi bay leeyihin halkaasay taagayin. wahum farixuuna, dee maxay kaley sheegaysaa? wahum farixuun, way faraxsanyihin, waxay ku faraxsan yihiin dadka muslimiinta ee laga adkaaday. waxaad u sheegtaa wixii dhacaaday inuu qadar yahay, ilaahay idankii hana lagu khaldanaadabe eh, wax waliba waa qadar. qadar marka qadarka u dariisho, qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana huwa mawlaana, looma daliishanayo gafay dadka muslimiinta galaan, laakiin musiibada cadow ka timaadaa waxa weeye wax qadarana ummadda kolleyba wax lagu tusayo, wax laga bixi karaa. wacala allaahi falyatawakkal ilmu'minuun, yaba ilaahay tala saarta mu'miniin. waaye waxaa haddaba la barayaa sunnada ilaahay iyo soo jireenka adduunyadan dhaca ee jira. had iyo jeer haddii gaalada laga adkaado iyo haddii muslimka laga adkaado way kala duwan yihiin. muslimku waxa weeye labadaydaba, isaga xaalkiisu waa labadaydaba. labadaydaba waxaynu uga jeednaa haddii uu adkaadana wuu horumaray, haddii laga adkaadana wuu horumaray, labadaba isagu oo adduunye iyo aakhiro dhan walba wuu ka horumarayaa. laakiin ka gaalka ahay isagu ma laha qaacidada ah labadaydaba. haddii uu adkaado waa laga yaabaa maalmo inuu sii warwareego, laakiin haddii laga adkaado horey buu naarta ka gelaya. tanna waa lagu qancinayaa munaafiqiyo, waa loo sheegayaayo waxa muuminku uu leeyahay baanu munaafiqiyo gaal ku lahayn. saa daraaddeed baa dareenkiisu uu leexsan yahay. qul waxaad tidhaahdaa nebi maxamed, hal tarabbasuuna binaa, annaga miyaa nala sugaysaan? haddaad tihiin munaafiqiinta, ilaa ixda alxusnayayni, laba wanaag badan midkood uunbaa annaga nala sugaysa, oo ama guul ama inaanu shahiidno. wanaxnu natarabasu bikum, annagu waxaanu idinla sugaynaa gaalada haddaad tihiin, an yusiibakum allaahu, inuu ilaahay idinku rido, bicadaabin min cindi, cadaab agtiisa ka yimi, aw biaydiina, ama gacmaha iyagaba laydinku cadaabo oo aanu gawda idinka saarno. fatarabbasuu innaa macakum mutarabbisuun, suga waa idinla sugaynaa waxa dhaca. qul waxaad tidhaa anfiquu, bixiya, dawcan idinkoo doortay waxbixinta, aw karhan, ama diidanba, lan yutaqabala minkum, laydinka aqbali maayo waxa bixisaan haddaa munaafiq tihiin. sababtu waxa weeye, innakum kuntum qowman faasiqiin, dad ilaahay ka fogaaday baa tihi. wamaa manacahum, ma diidin buu lahaa yidhi, an tuqbala minhum nafaqaatuhum, in nafaqadoodiiyo waxay bixinayaan laga aqbalo, ma diidin, ilaa annahum, iyagaa waxay noqdeen, kafaruu billaahi wa birasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisiiba way ka gaaloobeen. maxaa lagaga aqbalay markaa? walaa ya'tuuna salaah, salaada ma yimaadaan munaafiqiintu, ilaa wahum kusaalaa, iyaga oo cagajiida oo tacbaana ayay salaada yimaadaan. walaa yunfiquuna, munaafiqiintu waxma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, iyaga oo kahanay oo diidan oo diiqadaysan ayay hooya oo ku go'a arrinkoodu, waxbixintoodu waa macal karaahiya. saasaa ilaahay u sawirayaa subxaanahu watacaala. asalkeedaba nin ilaahay qalbigan yar iyo maskaxdan iyo waxaan oo dhan abuuray, cid uu ka warbixinayaa libdhi kari mayso, libdhi kari mayso. horay uga mahmahan soomaalidii waxay yidhaahdeen, isha dabana uunka arkaya, uurka dabana ilaahay baa arkaya. haa, dee kaisha isku qabtay innagu waynu arkaynaa inuu wax ka sii yihiin, laakiin ka uurka isku qabtay noo dabay, dee ilaahay baa inoo sheegaya subxaanahu watacaala iyo asraartiisa. waxa annaga nala sugtaan ixda alxusnayayn, sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka mujaahidka ilaahay wuxuu u ballan qaaday laba mid uun, inuu cadowga ka adkaado guulaysto oo nasri uu helo iyo cisi iyo sharaf adduunya, iyo inuu dhinto oo uu shahiido horay jannada ka galo. waaba labadaas uun, labadaydaba weeye, dhanna kuma qadaya isagu, waa ixda alxusnayayn. annagu laakiin waxaanu idinla sugaynaa cadaab ilaahay uu idinku ridayo min cindi, ama gacmaha iyaguba idinku cadaabaya oo waa idinka adkaanayna. haddii iyagii laga adkaada gacmihii bay ku cadaaban yihiin, haddii ay dhintaanna ilaahay cadaabkiisiiba gelaya.
mar walba waa cadaab. Waa faariq kabiira, waa hadaf weynoo ay ku kala duwan yihiin labada qof ee dagaalamaya. Oo qofkani qaanacaad weyn buu ku qabaa, kol haddii halkani ay tahay meeshii ugu habboonayd ee bahasha nafa, hadday soo socotay halkii ugu habboonayd ee la dhigi lahaa, kol hadday tan tahay, waa qanacsan yahay. Wuxuu leeyahay bahashu mar unbay bixi lahayde, dee meeshani waa meesheedii, ee maxaabaad u joojinba? Haddii Ilaahay qadaray, waa halkii ugu habboonayd, waa qanacsan yahay. Kan kalena waa cagataalaynaya. Suga anaguna waa idinla sugayna. Waxbixintii baa Ilaahay uu ka hadlay. Waxbixintii ama dawcan ha u bixiyeen, dawcu waa iyagoo aqbalaya, karhantuna waa iyadoo la dirqiyayo. Lan yutaqabala minkum, anfiquu dawcan aw karhan lan yutaqabala minkum, ama ogolaada ama diida oo waxa bixisaan lama aqbalayo. Faasiqiin baati. Halka dambe iimaan laawayaal baa Ilaahay ku tilmaamay. Iimaan laawe isla markaana faasiqa, de maxaa laga aqbalay? Uu sababay Ilaahay haddaad isweydiin lahayd oo odhan lahayd qofkan waxbaa bu bixiyay, tolo maxaa loogu diiday? talo waxbaa bu bixiyo maalkiisii wax ka quuraye sawti la lahaa wax bixiya, talo maxaa looga aqbali waayey? Dee Ilaahay wuu kuu sheegay, wuxuu kuuri innakum kuntum qawman faasiqiin. Waxaa labaad uu yidhi wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatu, ma diidin in la aqbalo nafaqadoodii ilaa annahum, waxa diiday inay noqdeen nafaqadii in laga aqbalay iyo waxbixintii, waxa diiday iyagiibaa waxay noqdeen kafaruu billaahi wa birasuuli, bal kaafir. Kaafir maxaa wax loogu qori doonaa? Aayaddu qaacidada cadaysay waxa weeye, shay kasta oo biriya iyo camal kasta oo tabaruca iyo samafal kastaoo qofku ifkan uu bixiyo, hadduu iimaan waayo waxba kama jiraan weeye, wuu kala daatay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manthuuraa, waxaa laga dhigay dambas la afuufay oo kale, dambas dabayli qaaday, maxaa ka soo haray? Mar haddii uu yahay waxaas waxaan iimaan qofkaasi, samafal kastaoo badanba ha sameeyey, kol haddaan iimaan jirin halkaasu maray. Astaanta munaafiqa waxaa ka mid a eega oo walaa yaatuuna salaata ilaa wahum kusaala, salaada iyagoo caajisa yimaadaan. Walaa yunfiquuna ilaa wahum kaarihuun, cadiyadana waxay bixiyaan iyagoo karaahaysanaya. Bal cudurkan iska ilaali, cudurkan inuu inagu dhaco waana iska baadhaa. Oo asalkeedaba qofku markuu caafimaad qabo, cunnadiisa iyo camalkiisaba abateed buu helaa. Hadduu wax cunayana abateed buu hayaa, haddii uu camal qabanayana wuu ku faraxsan yahay. Laakiin hadduu cudur qabo oo xanuunsanayo, cunnaduna uma dhadhanto, camalkana nashaato iyo firfircoonaan kuma qaban karo. Hebel wuu xanuunsanayaa, cunnada qaybtaa ma cunayo, waxna ma cuni karayo. Hebel wuu xanuunsanayaa, shaqadiisii ma soo qaban karayo, nimankii cudurkana haya. Qofka muuminka ah uu caafimaad qabaa, cibaadadu dhan may u leedahay, oo markuu deeqda bixinayo wuxuu dareemayaa inuu isagu danaysanayo, dabeetana wuu degdegayaa, firfircoonaan buu leeyahay. Laakiin xanuun aada u khatar badan oo dilaayaho laabta ugu jira ayaa kan hayo, nifaaq la yidhaahdo, kaasaa dhadhan ugu sameyn waayo salaadii iyo macnaha cibaadadii iyo caqiyadii uu bixin lahaa, labadiiba wax dhadhana uma samaynaya. Dabeetana hareeruhun buu eegayaa, oo marka la arkayana wuu soo daahirayaa salaadii, marka kalena wuu iska libdhayaa. Waxbixintiina haddiisaa loo bixiyo isna wuu ku darayaa si aan loo soo eegin, haddii kalena wuu iska haysanaya. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka asraartooda iyo acmaashooda ayuu ifka u soo dhigay. Ummadaha dambe caalamka imanaya iyo islaamka dambe si uu uga feejignaado cudurkan qofku ku dhici lahaana isaga ilaaliyo, ka uu hayana looga feejignaado. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.